sidaa darteed annagoo ka qayb qaadanayna inaannu gaadhsiinno ama waajibaadkana saaran aan fulinno ee hoggaanka xisbigu ugu talagalay dadka jilicsan ee mataqaanaa abaaruhu weli ay ka sii muuqato ee diiftoodu raashinno loogu talagalay oo qayb ka ahayd qorshaha siyaasadda ee xisbiga oo aan maanta tiro dhan 400 oo qoys ku guddoonsiinayno deegaanka jiri waxaan qiimin doonaa raashin ka kooban bariis sokor iyo saliid iyo timir taasoo deeqda xisbiga kulmiya uu ugu deeqay deegaanka jiri waxaan leenahay hambal yaa leenahay insha Allah taala salaamu alaykum rasuulullah awal mar horta salaamu alaykum sida ay inamada horeba sheegeen halkan aan maanta joognaa waa tuulada jiri ee ka tirsan gobolka Sanaag ee degmada Saylac waxaan halkan maanta u joognaa ama aan idin wadnay waxay ahayd waa deeq oo loogu talagalay dadka masaakiinta ee barakacayaasha oo ugu talagalay xisbiga mas'uuliyiinta xisbiga kulmiye ay ugu talagaleen inay dadkooga walaalahooda ee baahan ee barakacayaasha ay la qaybsadaan wixii abaarihii dhibaatadii ka soo gaadhay inay wixii ay u qaban karaan ee itaalkooga xisbigu inay ku caawiyaan waxa weyn anaga waxa loo soo dhibay waa ammaano ammaanadaas waxay ka kooban tahay 400 qoys waxa isku jirta raashinkuna waa bariis iyo sokor saliid iyo timir marka ammaanada la noo soo dhiibay waxa weeyaan wanaga idin soo gaarsiinay kullee waxay ku wariyeen ilo nala socda oo gudoomiyaha nooga gudideedan wasiirka hore ee isboortiga Cabdi Saciid Faaxiye oo guddoonsiin doona kullee gudida tuulada iyo odayaasha marka waxaan leenahay sida aan inagu idin soo gaarsiinay inaad idinkuna dadka masaakiinta ee baahan inaad sida si leeg idinkuna aad gaarsiisaan wixii halka la idin dhigay si ay dadku kala jilicsan yihiin inaad u qaybisaan oo ka taqabashiin anagana naga taqabashiin insha Allah assalaamu alaykum weeyina halkan waxaan ka salaamaynaa waqaasha iyo xisbiga ka tirsan kulmiye ee degmada Salal ee awdal waxaan ku salaamaynaa waxaan ku soo dhawaynaynaa deeqda ay soo direen madaxweynaha Muuse Biixi deeqda uu soo diray uu dadka tabaalaysan gaarsiiyay iyaan ka guddoonay annaguna boqol baan ku salaamaynaa faadka ugu ridayso waxaan la soo gaadhay 400 oo qoys raashinkoodii baan soo gaadhay oo dadkii barakacii ah yaan soo gaadhay waxaan siinay 400 oo qoys oo dadkii barakaca iyaan siinaynaa waa ka taqabalay annaguna dadka iyagii dhibaataysan baan iyaan siinaynaa waa annaga halkaa u dhignay saani baan u siinaynaa 400 oo qoys baan gaarsiinaynaa sida alla si ay u gaadhaan u siinaynaa sidaa baan u siinaynaa Muuse Biixi waxaan u footaynaynaa waxaan u hambalyaynaynaa inuu madaxweyne jira noqdo waxaan salaamaynaa inta meesha joogta ee wasiiro iyo maxaan ku raaxil dhimaanaa waan salaamaynaa waxaan leenahay hambalyaan leenahay annagu waxaan nahay dadkii tabaalaysnaa waxaan nahay dadkii barakacayaashii baan nahay deeqdan noo keenay ee noogu soo dhiibay intiina noogu soo dhiibay ay noo keentay waan ku mahadnaqaynaa isagana madaxweyne jira allaha ka dhigaan leenahay annaguna inaan ku hambalyaynayno oon u footaynayno oon isaga ku kalsoonnahay iyaan sidaasaan iyaan ogsoonnahay waxa weeyaan idaylkiinna inta halkaa joogta mahad weyn baan niin naqaynaa waxaa lagu bixinayay raashin 400 oo qoys ah raashinka waxa soo diray xisbiga kulmiye wuxuuna ugu deeqay oo ugu talagalay dadka barakacayaasha ah ee tabaalaysan ee degan tuuladan jiri ugu talagalay uuna soo gaadhay raashinkaasi waana loo qaybshay wayna qaateen waan arkaysay waxaan leenahay jazaakumullahu khayr ilaahay adiga ka jazaysiyo meesha doonaysa Allah ku gaarsiiyo warmaasati wa salaamu alaykum بالويلت بلارن reer jiri deeqda waxa noo soo dhiibay sida ogtiinba xisbiga kulmiye deeqda uu noo soo dhiibay raashinka ahaa
afartaa item ka kooban ay ilaa wixii aan daba dilaac iyo ka soo bixinay fuqa aadan aan ku soo bixinay idinkaydi soo gaadhinay inta kale idinkaydi soo gaadhay 400 qoys weeyaan marka walaalayaal wuxuu yidhi dadka tabaalaysan ee barakacayaasha xoolihii ka fara baxeen raashinka hala siiyo waa sadaqad jeelashii dhakhtarradii jimcihiiba xisbigu dhammaan u qaybiyey masaafada oo dheer awgeed ayaa idinka maanta fursadda iyo nasiibkiina oo idin siiyey idinka intaa inaad maanta ku heshaan isagana waa u nasiib wanaag oo waa u sadaqad idinkana waa idin waxtar marka waxaynu isku ognahay guddoon wanaagsan inagoo u codayna xisbiga kulmiye ajiibna rabitaanka madaxweynaheenna soo sidaa ma aha wasalaamu calaykum waraxmatullahi